waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyay howlgallo barakeysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada kumaandoosta danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo geerile ee hoostaga degmada ceeleer waxayna halkaas ku dileen ciidanka kumaandoosta danab 12 dhagar qabe ilaa 22 dhagar qabana waa ku dhaawaceen sida xoogaha nagu soo gaarayaan sidaas oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku furay waqooyiga gobolka Bay iyo Bakool iyo gobolka Gido wadada xariirisa ayaa isku fureen wadada xariirisa degmooyinka degmada Luuq Qansax Dheere iyo Bardaale wadada xariirisa ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku fureen sidaas oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland iskaashanaya ayaa howlgal qorsheysan oo barakeysan ka fuliyay deegaano badan ay ka mid tahay deegaan lagu magacaabo dasheeg waamo waxaana lagu dilay deegaankaas horjoogo lagu magacaabo Maxamuud Cali Xuseen ee khawaarijtan ay u yaqiineen ama naanistiisa ahayd qayliyo dadka deegaankan ay u garanayeen goobe sidaas oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanada kala ah mudul Gagsooy iyo mudul Baraawe halkaasna waxaa lagu burburiyay khawaarijta Al-Habaab sidaas oo kale dadka deegaanka oo ka howlgalo mudug iyo galgaduud ayaa jihooyin kala duwan uga yimid khawaarijta ku sugnayd deegaanada kala ah Caad iyo Cadaley waxayna ku dileen khawaarij halkaasna howlgalkii loogu talagalay waa ku fulay sidaas oo kale deegaanka deegaana hoostago degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgalo qorsheysan waxaa ka fuliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada Abu Cubeyda guutada 77 guutada Gorgor iyo guutooyin kale oo dheeri ah halkaasna waxay isku fureen xadka xariiriya Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud sidaas oo kale asbuucaan waxaa soo dhiibay dhagar qabayaal ka tirsanahay khawaarijta Al-Habaab markii uu adkaysay waayeen xabada iyo xanuunka ku socda khawaarijta waxay cunaan waxay cabaan ay waayeen ayay waxay garwaaqsadeen inay isu dhiibaan ciidamadooda waxaa soo dhiibay nin lagu magacaabo Rubow Cabdiyo Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur nin lagu magacaabo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 8 qaybta 6-aad ee ku sugan deegaanka Goofgaduud qof kasto oo ka tirsan khawaarijta Al-Habaab waxaan leenahay intay idin soo gaarin gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ka faa'iideysataan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaad ka faa'iideysataan xadiiskii xabiibkeenu uu yiri nabigeena Cali salaatu wasalaam uu ku yiri ataa ibn min adabbi kama laa dhanba lahu qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay isagoo dambaabin waxaan ku jirnaa gabaawsigii iyo dhamaadkii kooxaha nabadiidka ah ee maafiyada ah ee khawaarijta Al-Habaab ee ugu horeeyaan kooxaha loogu yeero Al-Habaab waxaan leenahay waxaad ka faa'iideysataan cafiskaas waxaad ka faa'iideysataan duufaanta socota oo dadka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dareemay dhagartiina iyo dhibaatadiina ayaa waxay garwaaqsadeen inay iska kiindul qaadaan. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.